qorshaha xisbiga madaxweynenimada iyo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciid mudan ee faysal cali waraabe ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey gobolka awdal iyo magaalada buurna waxaana haba soo dhaweynta murashaxa madaxweynenimo ee faysal cali waraabe ka qayb galay bulshada halduurka qaybahooda kala duwan waxaana ay dadweynahaasi oo kumanaal gaaraya ay ku soo dhaweeyeen caleemo qoy iyo gacmo iyo soo dhaweyntaasi waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka mudan ee faysal cali waraabe tilmaamo uga mahadceliyey dadweynaha faraha badan ee soo dhaweyntiisa ay soo dhaweeyeen ujeedada uu murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelku ku tegay gobolka awdal iyo magaalada buurna ayaa ah taageerayaal ku soo biirayay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba asxaabta siyaasaddu ayaa taageerayaal ay ka diga roganayeen oo hadda xisbi ay ku biirayeen hadalkii uu gudoomiye murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelku halkaasi uu ka jeediyey hadaladiisii waxaa ka mid ahaa waan ogahay halkan awdal ber la soo qoray staatkiisa shaqaalaha in 90% dadka awdal ka shaqeeya ay ka yimaadeen gobolada bariga waa xaq daro waxa weeye gobolkaa qofkii aqoontaaleh waynu gobolkiis ka shaqeeyaaba wey xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad waa joojina insha allahu tacaala maga tagtid dekeda berberaa qof qoran reer awdale ka heli mays maga tagtid looya cadalaha waa wada reer bari ka waxaa ka shaqaynaya saas ma cadaalad ba sayidamamaadaqanmas soddonka doore laga qaadayo dadkeena masaakiinta kweelka ka soo qaxina waan laalinaa insha allahu tacaala waan laalina insha allahu tacaala xadka jabuuti ilaa maalintii baarka la qarxiyey wuu inaga xidhan yahay dowladdeena uma xisaabsanaa uma xisaabsanaa laana dadka wa kama fakarayso qofkasa dantiisuu wadaa qofkasaba dantiisuu wadaa uma danteeda wadaa tii guudiya wadaya waxa weeye haddaa waxa waxaynu ku gaadhina inaynu inagu talada la baxno anugu waxaan isku sharaxay mar saddexaad runta idii sheegayaay cabdiraxmaan iyo muuse fiixi ayaan dalka ka badbaadinaya waa saaxiibyaday midna kabaasiti uu dal ku wado anuu aragtideeda ma leh cabdiraxmaan markan ka dhigay guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sameeyey waxa layaa shir guddoon saddex nin bay ku taliyeen hadduu berinta madaxweyne noqdo toban baa ku talinaya ayaa inoo talinaya ilaah aan ku dhahay dee muusena wasiiri daakhili u ahaa qof eeg nin xilku qofka wuu muujiyaa amba wuu soo saaraa amba wuu guusiyaa markaasaana idha marsaxaada orod maanta waxa weeye wadani makaad aragti marka hore wuxuu ka samaysnaa cabdiraxmaan tolki iyo iyo aniga nimankii ii joog jira gobolada eheer goba joogay dee waxaa ka mid ahaa ninka halka maxuu madaxweyne ku xigay seed watuu ii joogay dee halka kii burca ii joogayna waa dadka taliya kii ceergana waa ragga taliya kulmi wuxuu ahaa wadani ucud iminkana waa kulmi wadani sharagii shan shanta sane dowladda gacanta ku hayay ee wasiirada ahaa in rikoordkoodii hayna ma biladuu bedelay oo kulmiyuu tuuro waddan uu soo saaray caqli kordhinaya ma kordhinayo hore waa naqaanaa wuxuu qabanayay hebel wuxuu qabanayay siduu macaamiliyey waa naqaana annagu dhalinyar aanu keeninaa technocrat oo aqoon leh oo qof kasta meeshiisa ku haboon yahay ayaanu keenaa insha allahu tacaala waxaynu dhisinaa dowlad loo wada dhan yahay oo qof kastoo reer somalilandi oo isku wada xuquuq yihiin oo u siman yihiin cabdinaasir axmed xasan telmishka caalamiga african cable tv gobolka awdal ee buurana